magaalada muqdisho maanta waxaa ka furmay shir weyn oo wufuudo ka kala socda afrika yimaadeen maxaa loo isugu yeeray wasiirada afrika ee gaashaandhigga ee taliyayaasha ciidamada gaar ahaan wadamada safka hore loo yaqaano ee ciidamada atmis ka mida madaxweyne xasan sheekh oo laba qodob keliya ka codsaday xaaladihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalkan haddii uu kusoo gaarsii faafi oo meel fogaarsii aynu ku bilowne maanta waxaa muqdisho soo gaaray ama ka furmay shirkii wasiirada gaashaandhigga wadamada safka hore maxaa lagu gorfeynayaa maanta madaxweyne xasan sheekh wasiirkiisa gaashaandhigga waxa uu u dhiibay laba qodob oo keliya kow diyaarinta ka bixitaanka ciidamada atamis ama ciidamada wadamadani ka socdo diyaarinta ka bixitaankooda soomaaliya 2024 iyo in ay ka qayb qaataan xoreynta dalka waddanka dagaal uu galay sidaad la socotaanba dagaal dhowr jiha qawaarijtii lagu qaaday ciidamadii soomaaliya iyo ciidamadii macabuusleyda deegaanka ayaa wacdaro ka dhigay fagaaraha halka ciidamadii atamis amisom loo yaqaanay ee saldhigyadooda iska hordaan ilaah baa idinku dhaarsee ciidamadii etoobiya degmada maxaasay degan yihiin degmada maxaas ayay degan yihiin dagaala wuxuu ka dhacay teedaan dagaala wuxuu ka dhacay sooman dagaala wuxuu ka dhacay bukure dagaala ka dhacay ceele meesha la dhaho hadda waa eriyada maxaaseed maqokoriya dagaal ka dhacay tarduu ka dhacay hareeriyu ka dhacay farma aysan nuuxin tallaabna ma aysan qaadin ciidamo kaloo burundi a waxay degan yihiin mahadaay inta shabeellada dhexe tuulooyinkaasoo dagaal ka socday ma aysan far nuuxin saldhigyadoodii horhordaan ciidamada jabuuti tarajanta dagaalka dhacaa iyo meeshaan u dhowey muuqato baardheere iyo tallaab ma qaadayaan ayagaasoo ugu roon jabuutiyaanka ugu roon marka loo eego wax walba waxaasoo dhan madaxweyne xasan sheekh way u cuntami weysay wuu fiiriyey nimankaanu siday wax u wadaan inay iska hurdaan oo jiif lacag ku qaataan u yimaadeen ayuu gartay waxaana la go'aamiyey laba qodob inaad diyaarsataan sidaad uga bixi lahaydeen soomaaliya 2024 ma arki karo askari amisomo joogo halkan waa mahadsan yihiin waqti fiicanayna siiyeen ciidamaan tababarnayna siiyeen waqtiga ciidamo ku tababarano ayay jaanis noo siiyeen waxaa weeye muqdishoy wax ka horeeyeen gobollada shabeellooyinka wax ka horeeyeen way mahadsan yihiin dadaalkooda iyo juhdigooda wiilal badanaa uga dhinta meesha iyo gabdho badan ayay ku waayeen amisom runtii laguma abaaldhici karo laakiin dagaalka xilligan socdo waa dagaalkii gebagabeynta khawaarijta dagaalkii soo afjaridda al-shabaab ma ka qayb qaadanaya askari ka mid a amisom diyaarad helikobtera dhaawac inay qaado moogiye oo ay saaran yihiin iyage tallaab kale ma aysan qaadin atmis waxaa looga baahaa dagaalka inay galaan gitaangiyadooda inay dagaalka geliyaan ama ciidamada geesiyaasha soomaalida u dhiibaan waxaa la soo jeediyey saddexdiina waddan mid ka mid a haddii uusan diyaar u ahayn inuu dagaalka qayb ka noqdo dagaalka gaar ahaan lagu xoreynayo jubbooyinka waa muhiimadda ugu weyn madaxweyne xasan sheekh xoreynta jubbooyinka ibaye bokol madaxweyne xasan sheekh meesha fiiro gaar u leeyahay wuuna ogyahay in saldhigyadii ugu waaweynaa ee argixisadu ku yaallaan wuxuu yidhi waddankii aan diyaar u ahayn ama aan ku qanacsanayn inuu howlgalkan qayb ka noqdo ha iska baxo eritreya diyaara eritreya diyaara 600 saraakiilo eritreyana muqdisho ku sugan maantay waxay diyaar u yihiin soomaaliya inay islaaxiyaan inay maaragtay tirtiraan khawaarista iyo inti taageersan ciidamay soo tababarteen oo diyaarsan oo qalabaysan habeen guurays u diyaarsana soo socdo qaarna joogaa muqdisho maantay ilaah baa idinku dhaarshe ciidamaa la miri jira haddaad maqli jirteen ciidamaa khawaarijto subaxnimo soo weerareen iyagoo jiijiifo inta xal cagaar cunayn waxaas uu soo dhammaaday kiiskaas waa uu soo dhammaaday ciidamo habeenkii lugaynayo oo habeennimo saq dhexe jibaaxayo maaragtay duurka argixisada joogto u carbisan oo loo tababaray inay buuraha iyo godadka iyo meel walba ugu galaan qalabkoodii saanadooda dhammaystiran tahay si dowladnimo ah loo qalabeeyey dowladda eritreya tababarto dhowr kun ahaa diyaarsan maantay waxaana loogu talagalay keliya inay shabaab ka cirabtiraan kaymaha iyo buuraha
ee dhulalka ay ku dhumaaleysanayaan oo dhan dawladdi aanan diyaar u ahayn marka inay howlgalkan qayb kaga noqoto ha iska baxdo iyo madaxweyne xasir Eritrea ayaa diyaar u ah inay Soomaaliya caawiso Eritrea sidaa la socotaan ba Ethiopia dawladda Ethiopia shaarbaha la saarto waa ogtiin TPLF Eritrea imaaday cagti cagtoo saartay buurahay la kortay waad ogeedeen in lagu qasbay inay nabadda qaataan TPLF ciidamadii noocaas ahaayaa joogo soomaalinimadana u hagar baxo Eritrea haddaad aragtaan soo waxay abaal u hayaan Soomaaliya inay xoreysay dawladdii militariga ahayd inay qayb weyn ka qaadato xornimadooda dawladda Eritrea haday yihiin Soomaaliya wax badan ay u gashay ha iska baxdaa leeyahay Kenya way dawladda shakiga weyn laga qabaa aan daacadda ka ahayn inay dagaal toosa la gasho qawaarigta maadaama gobollada jubbooyinka yihiin taliska ugu weyn ee argagixisada dawladda Kenya waxaa lagu amray haddii aysan diyaar u noqon inay dagaalkan gasho walaalayaal waa mahadsantihiin inta juhdi bixiseen iska baxa labadaas qodob loo dhiibay wasiir gaashaandhiga heer madaxweyne inay gaari doontaa laga yaabaa taliyaasha ciidamada joogo taliyaha militariga Ethiopia joogo Muqdisho taliyaha militariga Kenya joogo taliyaha militariga Djibouti joogo waa loo dhan yahay Muqdisho waxa ay foolanaysaa halgankii xoreynta mira dhalkiisa maanta waxaan taagannahay xilli argagixisada sidee loo xoreyn karaayo loo sii dhammaystiri karaa kuwa sii maaragtay jabaya xilligan sidee loo dhammaystiri karaa heer ay tagto ayay taagantaha maantay maadaama dhaqaale ahaan loo curyaamiyey fikir ahaan loo wiiqay militari ahaana macawisleeyi militarigii qaranka ay u wiiqeen oo godadkii uga dabagaleen heer ay xafaayada xirtaan ka marayso heer ay dhaawacyadooda dhammaystiraan oo iyaga laayaan ka marayso xaaladooda aad bay u cakarinta qawaarigta sidii marka la isku daba dhigi lahaa loo meed garaaci lahaa ayaa laga arrinsanayaa maantay shacabka Muqdisho jidadka xiran haddaad aragteen fadlan dulqaadka badiya dulqaadka hala badiyo waxaana wax yar weeye cadow naxsanoo xeeraanoo sii dhimanayo dubaaxiisa ama rafashadiisa inay dad nooga dhintaan diyaar umanihin hala taageero ciidamada ha lagu adeeco wax yarkaa ee maaragtay la dhammaystirayo qawaaristan sii dabayan inta yaroo laga dhammaystirayo la wiiqayo hala dulqaato Soomaaliyay reer Muqdisho dulqaadka badiya waa la xarakeyn doonaa waa la damaashaadi doonaa baashaal uu inoo dambeeyaa marka lasoo aaso qawaarista xamar qof walba isagoon staaf wadan qof walba jidkuu rabo mari doonaa wada xirneen dhagaxaan la'aan ah weliba waqti kooban gudaheed ayaa lagu raaxaysan doonaa Muqdisho meel walba farxadda iyo maaragta horumarka ayaa laisla aadi doonaa waqtiyadii wacnaana way soo socdaan aynu tashanno aynu taageerno ciidamada aad baa mahadsantihiin.